gudoomiye ku xigeenka gobolka Marwada Jeex xisbiga mucaaradka ayaa u ciday iyo sidoo kale to saraakiil sarsaro ka tirsan xisbigaasi u ciday waxay si rasmi ah shaac uga qaadeen in gabi ahaanba iska casileen xilalka iyo xubinimada ay ka hayeen xisbiga mucaaradka ayaa u ciday mas'uuliyiintana ayaa waxay si rasmi ah sidoo kale taay u shaaciyeen inay ku biireen xisbiga mucaaradka ee wadani waxaana casiladoodani ku sababayeen kadib markii ay fahmi waayeen hayaanka siyaasadeed ee xisbiga mucaaradka ayaa u ciday waana kuwan mas'uuliyiintaas oo ka hadlaya arrimahaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan anigoo ah gudoomiye ku xigeenka gobolka Marwada Jeex ee xisbiga Wacud ah aqoonyahan ka tirsan bulshada reer Soomaaliland ahna sidoo kale gudoomiyaha tusaale umbrella ee deegaamada Koonfurta iyo Bariga ka shaqeeya waxaan maanta iska casilay xubinimada xisbiga Wacud waxaan ku galay xisbiga Wadani ماما عربيت بوحتها دا من عرف المقصد هانت عليه الشدايد قفك يولك قرته وحأفضل دا دمان تشالن سيقي عقبات كايستا حسبي وضاني وحو قرتي يولكي ومدن لغو بدبادين لها ومدن لغو سمتبحين لها ومدن هرمر لغو قارسين لها سيدا كيغا حمناد يا ماتك صباح يوعد والله بيو تبنا حمناد او آدي آد أمهما او ولبنا كهدميغا او جامعادها ارتدي بدن كودا لكتان اهنا dhammaan taageerayaashayda iga dambeeyay waxaan u xaqiijinayaa maanta inaan ku biirnay xisbiga wadani markaan aragnay inuu yahay kiis beddelka xaq ah keen ilaaha wadanka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ahay garabka haweenka ee qaybta gacnibaax ee xisbiga Wacud baan ka tirsanayn hadaan ka tirsanayna maamulkeedii iyo aqoonsigii aan ka ribnay meeshii waan ka weynay sida laajigeed baan uga soo wareegay oo xisbiga wadani ugu soo wareegay بسم الله الرحمن الرحيم أنا جوا مجاي جوا عبد الرحمن إبراهيم حسين وأنا هقدم ياها دل يرد يدق مذا مع الهارون ما أنت هاي تاريخ وتهاي مش اللبات مش تمناد لبدي دي وهن سرس مياس قاعس اللي هس بقي عدالة دي دريا الكيوعد كدي مركان كوكن عوينا دل هاي دق مذا مع الهارون هنان كسياسة ديد يحس بقي قبل كمرود جاه سادر ديد anigu waxa xubin ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Wacud waxaan maanta si rasmi ah ugu biirnay xisbiga mucaaradka ee wadani maanta waxa weeye maalin aad u ballaaran anigu ah gudoomiyaha kampeenka gobolka Marwada Jeex maanta halkan waxa isku casilaya oo maanta xafladan lagu diyaara 12 xubnood oo ah maamulkii ka talinayay caasimadda Hargeysa oo wata degmooyinkoodii iyo garabadoodii oo ka soo baxay xisbiga Wacud kuna soo biiraya xisbiga Wadani waa Khalid Bakayle fogaanada ku xirta Star TV Hargeysa.